بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وحا مهد اسكاله او ان انو نمعادان يبوشان انو قارني يقو حمد النغنو اسكاله اللي هي وينا انو في ذي وحياوه بدن او انو هالكا كقبرني ندت كليد قلدوغم نوو بقادين اياه فريد قلدوغم سند كان وحا اي دليان قول تاريخ مضان ولا له صوبرا كعي او ابارت خولي كسور لما يسيبا ندت كليد قلدوغم يسود ويي نرتكلم بالله سميي كالمين بالله سميي لول بالله سيي يميلا اي دقان اسمع شو اسمع انو امكا انا عيقا تاقان وانكا كوية بوخاي كام كان اني دقان دادكا ولا لها اه وقوله كسور نمازين او ابارتو اي سوع عيق تيسي بهذا يا ام غنى نغرقية بضم بي كام كان كسامي سي دادكا لو او خير كتعالنا واي مادين او وحي كانن برنامج جوه لوغو تلقالي ان دادكا مورال كودا lagu dhiso lagu taageero oo walaalaha kani ay nolosha aasaasiga kala mid noqdaan dadka kale ee deegaankan waxa isma ay sheegayaa 90 qoys inay kaamka degan tahay habeen saddexaad ay degneed hadana 100 iyo kasi xaga qoys inay degan yihiin buu ii sheegay dhul banaan bay degan yihiin meeshan ay ku hidaan baca ugu xirxiran sida daraadeed ma haystaan suuriyaal ay isticmaalaan oo say halka ugu noolaadaan anaga waxaan u keenay suuliga ugu horeeyay oo laba suuli noqonaya oo halkood oo laba suuli leh nin Soomaaliyeed oo wadamada dibadda jira oo walaal ayaa ugu deeqay inuu dhulkan iyo halkan walaalihiis uu ka caawiyo suuligi ugu horeeyay oo asagu u dhisayo Xamed Jaama Umar Jango annik leeyahaydo ayaa aniga ila soo xiriiray waxaan ugu wargeliyay inuu qarash ka bixinayo halkaas aan suuli ka bilaabo sida daraadeed baa walaal halkan ugu imid goobtiina Usmaan baa inuu asteeyay tiimka ayaa u maqan aniga oo xubin ka socota ayaa barnaamijkan fududeynaya رحمة الرحيم إن حدد ما تنتهي إيمان محمد كاني بهذا إن يوم غمضة هناك بدن يشرفت بدن وهيك جيست ماشى عرشة شغلة بدن يو أنتي تو أنا يمر كان دول كان هنا يوم غمضة ترى ذا إن بدن كاهي دي بدو تنتنا يوم غمضة ترى ذا كاهي maantay too ay ugu dambeeyso oo agabkii ugu horeeyay oo la qabto oo arrimaha bulshada ah oo dadka maantay taa arkaysaan oo inta dhoban 197 qoys baan hameen saddexaad ka tirinay dadkan maantay taa hameen shalayna waxay noqdeen 103 ee saddex maantay tan waad aragtaan ummada hadda taagan waad arkaysaan soo socda iyo inta badan iyo Soomaali iyo ummadaas maantayto halka dhowan barxadka meesha cadlada ah waxa la in ka rabaa inaad wax badan ka qabataan oo suuriga u day laba xabo oo hal god ah oo rag iyo dumar aan hadda ka dhigeyna hadda la idmo wixii ka badnaa dadku waa badan yahay oo inta hadda ku soo jeeda unba inta deeqda laakiin se walaan tixsanaya hadba wixii la hayo waxa la rabaa marka walaalayaalow iyo ilmaada riyaalow iyo adeer riyaalow iyo ehelo waxaan idin leeyahay dadkaas gurmad bay kaga baahan yihiin ama had ballaaran baan u soo jeedinaynaa intaa kaleeto waxaa jira dadkaani waa dad baahanayaal ah aad bay u baahan yihiin xagga caafimaadka ka baahan yihiin xagga quudka ka baahan yihiin xagga wax la qaata ka baahan yihiin xagga dhaqtarka ka baahan yihiin xagga suuliga ka baahan yihiin xagga waxbarashada sidee waa ummad intaa leeg waxay haystaan aan la arag dee baahidooda waxay noqon kadhaa waxaan marna laga xibeeli karin waxaan ka xibeeli karaa dad awood leh oo isha ku haya oo marna aan ka milcisan oo baahidooda ilaaliya kuwa unbay waxay noqon kadhaa waxtar waxaanu adduun weynaha ka codsanaynaa islaamka ka codsanaynaa islaamka ka codsanaynaa dadka iyo daakhilba ka codsanaynaa il naxariis leh inay dadka ku fiiriyaan inay eegaan inayna marna ka sii jeesan inay baahidooda la socdaan yaan doonaynaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.